جمهوريادة سومالي لان ايا اوغو دنبينتي كوغو ليستي ان اي هشوها اقوانسي عالمية و اي اوسو حسو الدوبيسي لبا اي صدن كيسا ندودي اوغو دنبيسي صدح طلابو او لقادة ايو كيليا ايا نكحيقاها انو عالن كيدو كبا بادوه قرمة دميدوبي وحنا وقت كان حادر كاها اي قرشينا اي ساها ان هالك او يالوه اي اوغو تكتوه اقوانسي عالمي كاها اي اوسو حسو الدوبيسي مدادة انترنت inkastoo oo guulo wax ku ool la gaaray waxa barbar socday cadawga Soomaaliland oo kor u sii kacay sanadihii ugu dambeeyay iyo dabeyl siyaasadeed oo gilgilay nabadgelyada iyo xasiloonida ay ku naaloonaysay bacadani ee dhigeed ay ku dhaaftay iyo wadamada geeska Afrika ee ay deriska la tahay ugu dambeyntiisa waxa ay heshay goobta rasmiga ah ee uu yaalo ictiraafka caalamiga ah waana sababaha ay u soo gabagabeeyayso wada hadalka Soomaaliya وما دليس نقضي سيدادي سندودي وقدم بيسينا عن وح فائدة هبا يراتي لغا غاري وربحين تيننا ايين كسو كوبينا قولو عصوب او اي كغاري سومالي لان سياسة دا اريمه دبدا تاني ينتي اي حرية ديدا لسو نقطي كمورية دا سومالي لان اي كيس كا افريكا وقت كان حادر كاه وقلنا بدقرية دا بداني ايا وحا اي وحسو الدوبيسي سيدي ايوه اللي لهايد اقوانسي عالمية او اي كلمي دودي كنسا قال بقولي الليحدن كيه ودن كا سومالي madaxdi uu kala dambeeyay waddanka Soomaaliya ayaana 8 sanadood ugu dambeeyay wada hadallo ay u socdeen Soomaaliland hase yeeshee wada hadalladaasi ayaa noqday kuwa madhaleysa oo aanay waxba ka suurto gelin dhinaca Soomaaliya marka loo eegona ay guulo ku gaadhay dawladda federaalka xukuumadan uu hoggaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa si bedeshay waddadaasi waxana ay doonaysaa waqtigan haadirka ah in la soo afjaro wada hadallada Soomaaliya iyo Soomaaliland kuwaasi oo ay u aragtay in 8 sanadood haba yaraatee wax guul ah laga gaarin aqoonyahanka iyo siyaasiyiinta ruug cadaaga ah ee ka soo jeeda Soomaaliland kuna sugan wadamada reer galbeedka ayaana soo jeediyay qorshihii ugu cajiibsanaa kaasi oo ay Soomaaliland ku helayso aqoonsi caalami ah muddo yar gudaheed iyada oo la qorsheynayo waqtigan haadirka ay la qaado talaabooyinku sida ay u kala horeeyaan waxana loo gudbinayaa dacwad maxkamadda adduunka ee loo yaqaan ICJ iyadoo la isku lifaaqayo 3 qodob oo koob ka yahay xasuuqii bahalnimada ahaa ee ka dhacay 2019kii magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliland iyo sida oo kale dimuqraadiyadda iyo horumarka Afrika kaalinta ay kaga jirto Jamhuuriyadda Soomaaliland laba iyo soddon ka sanadood wixii uu soo qabsoomay oo aan u qabsoomin dawladaha waaweyn ee geeska Afrika ku yaala ee ay Soomaaliyana ka mid tahay oo waqtigan haadirka ah weli goob colaadeed oo aan la isku halayn karin nabadgelyadeeda iyo xasiloonideeda wax isdaba marinta iyo musuquna ay yihiin wax iska caadi ah marka la eego siyaasadda magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya Soomaaliland oo ku doodaysa 3 qodob ee ay Afrika ku dhaaftay ayaa waqtigan haadirka ah qorsheynaysa inay dacwadaasi u gudbiso maxkamadda adduunka iyadoo sooyaalka caalamka marka la eegana wadamo badan oo sidan oo kale dacwad ugu gudbiyay maxkamadda adduunka ay ku heleen aqoonsi caalami ah iyo xuquuqdii ka maqnayd waxa si arintaasi u horbaxay ah ama si looga dhigaya horseed siyaasiyiin waaweyn oo Ingiriis ah iyo sida oo kale xildhibaano Kongareeska Mareykanka ka tirsan kuwaasi oo Soomaaliland si aan kabasho lahayn u taageera waqtigan haadirka ana ku dhaliila dawladda Mareykanka in aanay garab siin Soomaaliland duufaanadii siyaasadeed iyo colaadeed ee 2 sanadood ee ugu dambeeyay laga shaqeynayay kuwaasi oo ay dawladda Mareykanku waqtigan haadirka ah si weyn u daneynayso in la soo afjaro maadaama oo ay saldhig caalami ah ku leedahay dekedda birbira ee ku taala marinbiyoodka muhiimka ah Soomaaliland ayaana ugu dambeyn heli doonta aqoonsi caalami ah sanadka 2024 ee fooda inagu soo haya haddii ay tallaabooyinkani qaadan ah waxaa soo afgo'aya wada hadallada Soomaaliya iyo Soomaaliland kuwaasi oo ay xukuumadda talada haysa iyo aqoonyahankuba waqtigan xaadirka ah u arkeen in aanay waxdani ugu jirin.